sharcigan ilaalinta maareynta deegaanka waa ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka wuxuu soo gaaray bishii 7aad ee bartankeedii ee aqalka sare isla xilligaasna waxaan ku guda jirnay sidii looga wada qayb qaadan lahaa muhiimada uu leeyahayna uu heli lahaa xeerkan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed muddo far badan waayo xeerka marka maanta la sameeyo wuxuu noqonayaa 100 sano kadib wax la xigto ama dib loo eego gudiga uu gudanayo waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 7-aad farqada 3aad ee dastuurka ku meel gaarka Soomaaliya qodobka 4-aad ee xeerosaadka aqalka sare wuxuu si qoto dheer ugu shaqeynaya xeerkan qodob qodobno kor istaagaya muhiimadiisa iyo shaqadiisa gudiga oo kaasha iyo howlwadeenada iyo sharci qaanada aqalka sare wuxuu garowsaday lagama maarmaan u tahay in la yeesho talo wadareed taladaas oo ahtaan maanta isugu nimi inaan ka qayb qaadano una noqdo xeer la wada leeyahay marka laga wada shaqeeyo sidaa daraadeed gudiga oo garowsan inuu u taagan yahay aqalka sare ee hay'ad sharci dejineed matasha dawladda xubnaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 71 iyo qodobka 61 farqadii 3aad ee dastuurka ku meel gaarka ah fulinayana tilmaamaha xeer hoosaadka aqalka sare 7aad qodobka 73 qodobka ee farqada 3aad wuxuu go'aansaday inuu casumaad la tashi u diro dhammaan xubnaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir inay ka soo wada qayb galaan la tashi dheeraadan laga sameeyo xeerkan iyo siduu ku noqon lahaa xeer u adeega bulshada maadaama aan ka kala nimo deegaano kala duwan cimiladooda iyo deegaankooduna kala duwan yahay oo bad iyo bari iyo buuro iyo bacaad aan leenahay xoolo leey iyo beeraley iyo geelley iyo lo'ley kala nahay in qolo waliba xeerkan uu ka turjumo deegaankeedii sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay fikirkiina wanaagsan aan dhageysano kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet